السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال كسو دوادا لهذا الارتين وانيقو عبد احمد عبد الله وطوس نوغد دوانيسين حارون تينا دحية مقالة نيروبي دبعا فديقة مانتا وحا إلا فديا محمد سيمبا قوليد نين علوس ويان وحوسو أهانجري قدومية كوحيقينكا اسمامو الكايسيولو لكن هاتا نحوية هاي قدوميها إسو تاقا اسمامو لادا سودين تالي كسو دو لهذا الارتين واندوها يا أحمد horta maxamed simba guleed ugu horeentii naaneystan simba seed ku heshay magaca simba markii loo tarjumaa Soomaaliga waxa way libax si fiican naaneystan waxa isiyay aabahi waagaan dhashay oo maxaa la dhahaa waxaan ku dhashay xaad fara badan jirkeygiiba waxaan lahaa ilma waad aragtay xaad ku dhashay xaad faraha badan haddi faraha badnayd markuu arkay wuxuu yiri Simba okay libaax yani Simba marara marka magac markaas uu dhigay okay ila haddana dad qaar kooda magac kale ayaa qoon dad tuuladan ka yimid iyo okay magaaladan ka yimid aad ku noqotay dad aad dadti okay magacaas umbal yiqaan Maxamed oo taqaan waskeer mudane Maxamed waxaan ku diina dabcan waxa ka soo jeeda ismaamulka isyolo sanadii 2013 ilaa 2017 waxaad ahayd ku xigeenka maaragtay gudoomiyaha ama governor-ga Isiolo haatan aan wada hadlayno dabcan ku xigeenka nin Soomaali weeyaan marka ma waxaa jira yaani xorsha ay qoomiyadaha meesha degan ay Soomaalida ka mid tahay oo lagu heshiyay in ku xigeenka governor-ga uu had iyo goor ala Soomaali noqdo runtii Soomaalida magaalada Isiolo awalan billaawi iyaga iska lahan jiray oo waagii gumeysiga uu dadka Soomaalida u meesha soo dejiyay waxay ahayd waqtigii dagaalkii koowaad ee adduunka ka bacday dad badan oo Soomaalida waliba qoyska hartida Isaaq ayaa xagga la soo dejiyay dadkii ka soo noqday yani ciidanka dagaalka bay Ingiriiska meel kale way maartay geeyaan ma wayna kulli waxay ku heshiyeen inay sii loo dejiyaan magaalada marka aas-aaskeedii bilowga ayay lahayd waagii dambe de waan laga batay tirahan waayo dagaalkii shiftada ayay dadkeenu aad uga carreen magaalada ka carreen ka baxsadeen marka tiiba waxay keentay dadka hadda qabiilka meesha ugu badan waa qabiilka Boorna Boorna marka gaar ahaan waxay ku heshiyeen maadaama labadan qoys oo Soomaalida ka tirsan aysan meel kale ku lahayn saldhig ama constituency ama county kale aysan lahayn waxa kaliya oo loogu bedeli karo inay noqoto inay ayagii isgarteen way jagada neto deputy governor ay u qorsheeyeen marka ma Boorna kaliya miya mise waa qoomiyadaha kale meesha ku ilaa hadda waa Boorna u badan waxa xasaas ku heshiyay laakiin mustaqbalka macnaheedu arinta inay sii socon doonto qasab ma waxa hadda yani sharciyana ma waa wax hoos hoostan laga heshiiyo oo hadhow tin isbedeli karo way waxaan umaleynaya doorasho soo socota kulto arkayna haddana hadda waxaan umaleynaya laba jeer oo isku xigta baa qof Soomaaliya uu ku soo baxay laakiin lama hubo doorashada 2022 in qof Soomaaliya haddana uu ku soo bixi doono laakiin waxaad ogaataa sanadkii hore doorashada markii dhacsan uu governor ahaan baa uu istaagay oo ku xigeen umaan istaagay macnaheedu Soomaalida naftoodii yacni laguma xukumin inay ku xigeen u noqdaan kursiga kooraha tabay raadsan karaan aadiyad marka horta Simba in badan ayaad wax qortaa oo maaragtay wargeysyada waaweyn dalkan ka soo baxo arrimaha maamulka arrimaha siyaasadda hal abuurkaas xageed ka keentay anigu horta waxbarashadeedu waxa la yiraahdaa social anthropology waa cilmiga anthropology oo cilmiga yani indha-indheeya ama ka faalaya bulshada dhaqankoodii deganaashadoodii dhaqaalahoodii iyo sida ay isula xiriiraan macnaheedu taasaa maaragtay igu biirsay ama igu dhalisay inaan marmar qaarkood bulshada si meel dhow aan ka fiiriyo oo aan ku daro marka wixii fikradeyda inaan ka dhiibto marka waxaan hadda joornaalka u qorayay muddo hadda aan qiyaasay 5 sano shan sano ayaan maaragtay usbuuc walba maqaal ka qoray joornaalka waayo hore waxaan ku qori jiray Star joornaalka Star
door jeerna waxaan ka soo qoray ku qoray business daily iyo hatta daily nation laakiin inta badana waxaan u badnaa standard okay standard kayaan magaal ku leeyahay maalin walba khamiisa boog 14 okay baan anigu iska leeyahay okay marka kulli waxyaalaha wadan ka dhacsa sheegtay siyaasada noqoto dhinaca maamulka noqoto dhinaca dhaqaalaha noqoto inaan maareeyo fikradeeda ka dhiibto oo aan marka wixii aan u maleeynaa inay qalad tahay inaan isku day inaan maqaalka dhexdiisan aan ku saxo okay marka waana waxaan iska jeclaa inaan qoro si fiican yaani waxaan u leeyahay hobby ahaan inaan taana sameeyo aad iyo aad aan mudanaysa maxamed simba waxa weeyaan nin Soomaali ba tahay Soomaali far badan ayaa ku daawanaysa hadan intooda badanna waxa laga yaabaa in nuxurka devolutionka ama maaragtay dowlad baahinta uusan aysan maaragtay fikrad khaldan inay ka qabaan ama wax sharax fiican hadda ka hor laga siiyay aysan jirin marka maadaama aad soo ahaan jirtay ku xigeenka governor waayo ku xigeenka governor umbu yahay bal shanta sana inkastoo ay ahayd shanti sana ugu horeysay markii la hirgeliyay maamul goboleedyadan dareenkaaga guud muxuu yahay qofka Soomaaliyeedna maxaa uga sheegi kartaa in xaqiiqan horta nidaamkan hadda dastuurka cusub uu noo keenay oo loo yaqaan devolution ama dawladda la daadejiyo oo dadka loo soo dhaweeyay waa nidaamka ugu fiican oo wadankan taariikhiyan ugu horeeyay soo maro yaani waxyaalahan iyo deeqda hadda maartay yaani dhaqaalaha hadda soo galay countiyada iyo degmooyinkan horaan uma arag kontonki sano hore oo intii wadankan uu maartay xurnimada qaatay illa iyo hadda waliba countiyadeena ugu yi wadanka ku yaala loo yaqaan NFD ila iyo maaratay kuwa kale oo ay xool dhaqatada waxay ahayn countiyada la gacan bidixay sanadkii 1965 ba dawladdi waagaas odaygii hore oo madaxweyne ahaan jiray Jomo Kenyatta ayaa waxay soo saartay qorsheyn ee maaratay ku qorsheynaysa nidaamka loo habeen lahaa wadankan horumarkiisa si lagu lasu dabaridi lahaa waxay qoreen marka warqad loo yaqaan social paper number 10 1965 oo marka ay u arkeen in goboladeen ama countiyadeen ay sanahayn meel ku haboon in raasmaal far badan la galiyo yaani waxay qabeen fikrad ah dadka xoolo dhaqatada inaysan horumarkoodu u sanbadneen dhulalkoodana dhulal iska qarxay yihiin oo maaratay roobku ku yaryahay in marka raasmaal fara badan la geliyo oo hadhowtii faa'iido badan aan laga heli karin oo miraheedan uu yaryahay bay ku tilmaameen marka taasa waxay keentay inaan aad iyo aad uga badan uga maaratay bannaanka uga taagnaano horumarka iyo dhaqaalaha wadankan iyo khayraadka la qaybinayo marka waa markii ugu horeysay haddii markaa 5 sano ama 7 sano la soo dhaafay aan aragno lacag dawladda dhexe ka timid oo dhulkeenii soo gaartay oo leeyahay lacag tan 2 bilyan 3 bilyan 4 bilyan meelaha qaar kood ila Mandera 10 bilyan la leeyahay sanadkii haqaatan horaan uma aanu arag faa'iido ka weyn waligeen ma aanu arkin runtii marka waagi hore Axmed Adaad dib loo fiiriyo qarashka dawladda dhexe ay geyn jirtay gobolka Waqooyi Bari oo dhan markii la isku daro nin baa iga sheekeynaya oo maamulka ku jirjiray wuxuu yiri sanadka oo dhan waxa la geyn jiray 140 milyan oo kaliya ajeeb oo intaasna badana lagu bixin jiray mashaarada iyo xiyaal kale oo yaryar oo la socda macnaheedu waa marka ugu horeysa oo lacag inta dhan la soo gaarto marka qofkii hadda aada magaalada Wajeer hadda maanta qorto waxay tahay magaalo weyn waa city Wajeer city aad arkay qof magaalada dhan waxa lagu dhaxagajiyay lala simi maartay meel walba wadada laami oo quruxdeeda la yaabisay iyo habeenkii nal ifaayo oo aad muddid caasimad marka horaan waxa dhici kartay waxa jiray jirtay waagi hore qof nin intuu dhasho oo waayeel intuu noqdo oo inuu laga yaabo uu dhinto asagoon weligii wada madow oo laami uusan arkin haddii dadka u wareysa marka waa faa'iido weyn oo soo gaartay inaan waliba cidiyaha iyo faraha meelba ku xijino oo aan dagaal ku qaadno qofkii rabay inuu arintan dib u celiyo dadku marmar qaarkood Axmed way qaldamaan
وحي كهلا مصر مصر غير أنت مالك exactly. وحي كليه كونت يدي لعقت يدي ولا عوني وضد باجيبك خشبتي أنا I don't care أنتي نينك العطاء جابه خش بنا يا دوبي يعني ولا الكيا أو إلى الجو ما هلا دي هعنو محي هدا بالبربر دك العطاء نم ولا الكيا بعوني يو نينك لو أدي واحد بخو وجي بعوني تيما خوفي عن معناته حنك هذا قفكي عربة دول كين بالوعوني قفكي عنانا وقف كيني مركا مركا عن كهلين أرمها ديفولوشن دت كانوا حن مارتي آدي آدو غلدر دارملها yaanu aad ugu fogaanin arimahan sheegno oo maartay musuqmaasuq ba jira samba dad waa run musuqmaasuq wax fiican ma way fiicnaan lahayd in lacagta si fiican loo isticmaalo taas waa arinan kulligeen rabi lahayn laakiin ka dhex gale sidee lagu heli karaa lacagtan faraha badan aad sheegaysid sidii ugu haboonayd in loo adeegsado sidee arinta sidee lagu heli karaa horta runtii axmedo waxaan u baahanahay dad madaxa oo ilaahay ka baqa oo ilaahay dartiis u dareema in mas'uuladu qofkii uu noqday inuu ilaaliyo inta tabartiisa lacagta ummada oo farta maarta farta laga saaray qofka haduu markaa inta ka shaqeeyo horta qof ilaahay ka baqay un baa intan qaban kara waana runo arrin sahlan maaha waana arrin fool xun runtii in maanta aanu aragno annagoo faa'iidadana soo gaartay haddana la yiraahdo lacagtii dad baa jeeb ku shubtay arrin fiican maaha runtii laakiin waxaan u maleynaya waa arrin saxi doonto waxaad maaragtay oo inaan annaga dagaal badan ku qaadno looma baahno waayo horaanba dagaalna loogu qaaday horaanba loo yiri dadkan dad maaha oo wax raasimaan la geliyo dad faa'iido leh maahan la dhihi jiray maanta anagii marka inaan farta aan isugu fifiiqno annaga hoosta aan isu xamanno haddaan doonno aan saxno oo saada ii weydiinaysid aan si daacada isula hadalno aan dhahno xoolaha dadka ummadda hala badbaadiyo waa wax fiican laakiin shacabka naftooda waxaa saaran mas-uuliyad inay markii ay wax halaabaan intay soo ordaan ay dhahaan lacag baa la cunay markii doorashada la gelayana ay dhahaan de ninkan waa nin oo reer hebel ah waa qoyskayga asagaan doorashada ugu ridaya kan ugu horeeyo lacagta cunana asaga uu noqdo haddana dib intay u noqdaan dhahaan ninkii dee maanta aan siina kursigii baa wax qaribay dee khaladkaas yaaleh markii hore la rabay qofka aad dooranaysid inuu yahay qof ilaahay ka baqay inuu yahay qof oo aad arkaysid inuu ummadda iyo horumarkeeda maaragtay u daneynayo marka haddii intaad qof doorato hadhowna aad dib intaa usoo noqotid oo dhahdid meeshii qalad baa ka jira shalayna adaaba ninkan tiri waa inaad erkay maantan adaaba ka sheegaysa marka waxaan dhihi lahaa dadka ka fikiraan aada loo fikiro waliba waxaa aada uga seexday dhululkeena seeto dadka wadaadada arrintan maamulka iyo banaanka ka istaageen waxaa la rabay inay masaajidada iyo meel walba iyo fadhi walba inay uga ka sheegaan dadkana ay ku baraarujiyaan wanaagga maamul fiicnada sida diinta ay nafarayso annaga diintani waxay na siisay nidaamkii iyo taraatiibtii dee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo khulafaa raashidiintii oo isaga ku xigtay oo maamulka gacanta ku haysay cumar ibnu khataab waa taqaanaa maamulkiisi cadaalad iyo nidaam ficni waxaa lagala yaabay adduunka oo dhan siduu wax u maamuli jiray dee waanu haysanaa taraatiibtii iyadoo dastuurka waddankan keliya la fiirin haddana annagoo dadka muslimka waxaa la rabay runtii countiyada dadka muslimka ay maamulayaan inay noqdaan kuwa ugu fiican inaan noqono tusaale taas keliyaba dadka nagu soo raaci karaan diinta kusoo geli karaan annagii marka inaan isku noqono oo musuqmaasuq bilaawno waa laga fiicanyahay laakiin hase yeeshee taas gaar iga dhig waxaan dhihi lahaa guud ahaan dadkeenna waxaan dhihi lahaa dooda badan iyo eeda badan ha joojiyaan hala taageero yacni ninkan oo madaxda ah oo maanta aad leedahay dee musuqmaasuq wax buu sameeyey aan iska taageerno ilamaa kenya waayo kenya oo dhan bay arrinta ka socotaaba waa la yaqaana dowladda dhacay tan ka socoto waa la ogyahay kawntiyada kalena nagama yareystaan aan kaa dhexgalo waxaa jira wax lagu tilmaamo inta badan oo loo adeegsado public participation ama dadweynaha inay ka qayb qaataan anigu cabdi ahaan fikraddayda waxay tahay markii la leeyahay dadweynaha waa inay ka qayb qaataan mashruucan meeshan laga bilaabi rabo waa in dadweynahaas loo tago la weydiiyo maxaa u baahan tihiin
arrimaha ismiye ka dhacan county governments adiguna intaad maaragtay hoggaanka aad u soo haysay ee ku xigeen ba aha aad ba ahaatid ku xigeen ma isdhihi kartaa mashruucan meerti aan ka qabanay ama meeshan aan ka qabanay waxa weeye alaylihii dadweynaha way u idlaayeen runtii waa la sameeyaa okay waa la sameeyaa inkastoo mar qaarkood dadweynihii naftoodii ba ma arrimahan danaynayn xataa markii loo yeero waxaa dhici karta inaysan badan ka lahayn detaas kale waxay ka turjumaysaa wacyigelinta inay yartahay dadko dhan way iska shaqaystaan waa dad iska dan yara markaad meel fagaaraha dadka isugu yarto dhahdid arrintaan aan rabnaa inay dadka kuu imaan weliba dee dadkii qaymaha lah kuma imaanayaan dhibka meesha uu ka jira axmed xataa markii dadka loo yeero dadku way kala duwan yihiin inkastoo ay u siman yihiin cod ridinta iyo codsi dhiibashada haddana waa la kala indho dheeriyahay waa la kala fikro dheeriyahay dadka ganacsatayaasha dadka oo mas-uuliyiinta oo maaragtay degmada ama countiga xishmadda iyo magaca ku leh oo maanta hadday hadlaan hadalkoodii la dhageysan karo oo fikirkoodii uusan ku xirneen sanaadida yaro markaas la qaybinayo oo yacni sii danaynayo horumarka iyo wanaagga marka meelaha camar loogu yeero oo goobtaas camal la yihaahdo kaali bal fadhiiso wax noo sheeg inta badana ma imaadan yacni wacyigelina ta kuma xirna waqtigii hataa aysan u haynin marka waxaan dhihi lahaa arrintan weydiin uma baahna runtii waa lasoo bandhigaa public participation markii la sameynayo ilaahay haddii laga baqo joornaalada dhan feeray maalin walba waa lagu soo qoraa county hebel maalin hebel waxaasa la sameyn doonaa kawaxaa jiri doonaa maaragtay codqaadis arrinta public participationka waa la sameeyaa laakiin dee dadkuna way imaadaan runtii anaaba ka qayb galay kuwo fara badan oo dad laakiin dayaa ku imaanaya qaaqaliyaasha magaalada ku imaanaya maxayna rabaan maalintaas ad inay ku shaxaadaan ninkaadan madaxda ayaa maalintaas jeebkiisa loo jeedaa yacni looma imaanin in fikir la dhiibto waxaa loo yimid maanta tolo maxaan qayiraada xageen ka helna marka maanta war shir ina guuleed ba maanta shir dhigaya meeshii baa lagu soo waday marka qofkii yacni ma sii akhrinin su-aalihii meeshii yaalay iyo maxaa la yidhaahdaa mawduuca la rabo in laga hadlo waa inaad aqoon u leedahay iska imow ma aha mogta waxaa weye marka laga hadlayo tusaale ahaan biyaha iyo in la hagaajiyo nidaam dadka biyaha lagu gaarsiiyo ama biyaha lagu keydiyo ama waxyaala noocaasa qofka waxa la weydiinayo ama doodaas ka soo qaybgalayo waa inuu fikir maaragtay uu ka qabo axmedow wax yar haddii aan ka fiiriyo dhinaca hadda cilmiga anigu aan bartay oo antropolojiyada waxaan aada u akhrisanay maxaa la yidhahda taariikhdii ummaddii iyo qowmiyaddii la dhihi jiray greeg ma aqaano inaad maqashay nin la dhihi jiray socrates iyo plato niman abwaanay ahaan jireen niman waxay ahaan jireen falasafiila niman waxay ahaan jireen oo aqoonyaala marka nimankaas aada bay uga degeen in la iska siiyo shacabka oo dhan si wada jira inay go-aan ka gaaraan arrimaha siyaasadda waxayna u yeeleen oy yacni u macneeyeen waxay yidhaahdeen dadkii oo dhan uma bisla inay tusaale ahaan cod isku sii wada ridaan marka socrates oo kaleeto wuxuu talo usoo jeediyey in dadka filosofiyaasha maaratay falasafiinta oo philosophaska in la siiyo ayaga keliya fursad inay madaxda ku doortaan wuxuu leeyahay waa dad waxbartay waa dad fikraddooda dheer tahay muxuu u yiri markaas wuxuu u yiri oo haddii la sii macneeyo yacni dadka dadweynaha guud ahaan kulli uma dhanna inay wada fahmaan nuxurka iyo macnaha qorshooyinka horumarka yacni intaasna waxaa weeye waa wax macquula mogta maanta haddii aad iska weydiisid qof wadada iska maraya wuxuusan ka warhaynin oo talada arrintaas fikradda iga siiy dee wuxuu kaa siin karo male inuu waxaa dhici kartaa uu madaxa uu wareejiyo laakiin dadka rabo inay dhiibtaan fikraddooda waa inay yihiin dad tababarsan waa inay yihiin dad indhaha u furan yihiin waa inay yihiin dad xisaabta yaqaana oo qiyaasi kara maanta weliba kuu qabsan kara maanta waxaad tiri iyo beri waxaad soo hordhigtay inay siday ku kala duwan yihiin marka waxyaalaha oo yacni u baahan hataa haddii saan maqlayno dastuurka la bedelayo
وباهن إلا فيريو okay. عرنتن public participation كا يا كقريب قادن كره okay. ودد كوردن ميا مدد لصوح ولاي أو هدوتي ومدد كلي يسقوا فقرتين mm-hmm. بل إنا إذا هذا بل أحمد بعرنتن نوي غانه وأنا mm-hmm. ليش جرنتي okay. حتى أمريكا تورين كا كل نقطة mm-hmm. ودد كوي جوجل يحليهن mm-hmm. وحكوليهن ورالو نمبا عرنتن نوع حصار mm-hmm. نكا صارنتي غانه هكا كلا هذا، okay. أما سكر نوع هذا، محلو يرى هذا، محلو يرى هذا نكاس أوين دار عند الناس، معناه إنه مركا إن حتى مملك، ساس إن لو في ريو، نبقى ده نو كنت الدور شده، ديمقراطية لو شيء غنا، نبقى ده كنت هو تاس، حاوي خوف كي الدورنا هي وبسكر نوع كرا قفو، معناه ده لوسا دور ترير هبل كلي، يعني قيمة هالسيء حتى كلي ومرير هبل، يعني خوف كي لما في رين أقون ملية. قف كل ما في إن ويا رجلنا ما حنقوله يا قف كل ما في إن إنتجرتي جيسة يعني قف وما أنت حلو لو دي بنكره لو إيمان كرمية ما قف دين تيسو إسعسنت مية ما قف ما أنت عدالة دي غنا ما قف ما أنت ودول خاد له ودول كيمار تكل هاي كره لا ما في ريو وحوى يوم ما أنت وبوح سنة سوور قدي دقري وميلان لقى صوب قتي ريفرود بتقول لي ما أنا سه كبعدي وحوي دور شرط غيب قلي بريتو مركا هادو تي دك دنا ادي ومي كويداي ادي ادي ادنا اي انت انا ولي او غدبين قودوبتها ارمها كالي وحد انو سو كوبتا وحيابها ادي او مالينيسيد انت اسو تريسمو يعني او اه ديباتوينكا ددوينها اي كلا كلمايان اسمام الغوبلديان وحالا ماركتي اف انجليزي كوتيل ما مان تيثينج بروبلمز ان ديباتاد دو او وين او دعداي احمد وهدي ان ديبو فيريو ان كاونتيدي هورتا ملحن dad badan ama dad ku filan oo aqoontoodu ay maratay ay buuxdo oo hawlaha loo baahan yahay in qorshayaasha u yaala countyada inay ku yani ay fuliyaan capacity challenge waxa la jira waxa way baaritaan baarintan ka sameeyay waxa arkaysa county badan oo salaahan haddii dadkan wax u badan yihiin dad oo xoolo dhaqata laakiin marka countydana fiirisid xoolo dhaqatada dadkii يعني أولاد كشقين لها وحلو يقانا بيتنيريانز ودخاترتا أرما مارتي حولها ويكوجريهم للكن مركات في رسيد دخاترتا كلاو حتى دتك الدوية دتك عادية نفتوض وحوي ونوم في الناء ما يلب بدنا مركات كفي رسيد دي بعثت ذكرنا عادي وكونتي ذو حوي وحيد نحلين مشارده البعينه بالبدن okay. لكن مشارده ميلي لو بعناي ايام yeah. وح معنا لهنا يعني وحانو دخلني شغالي هوري او كاونت كانسل شغالي هوري او كاونت كانسل كان لو ما تلقين دولد نوعنا اني غانت كو هيان تيدينج بروبلم كاشيس ديباتوين يعني او بلاوغا ان مامولك مركو بلاونا لا لا كلمه وا كو سال كميده يو يد دويني وسانه ده شيغي ان لا ربو اني فهمان اوكي معناها مامول غوبليد غوبليدك وخي مركا واحد كو دا بمعنى سده كليا لو صحي كرو وا ان دستورك لو نقدو حدانا ان قصب ما هرودي ان واحد انا وحان قبا تيثينج بروبلم كو حد كو تلمامتي او يعني دواتوينكا مركو مامولكو بلاوانا لا لا كلمه وا واحد صحي كر مدو مركي او ما رغتي مدل جو مدي قادته waxaad ogsoonataa in nidaamka countyga dan Kenya ka socdo waxa uu jiraa hadda 7 sano mise 6 sano ha kama badna marka weli waxaan ku jirnaa sidii cunug yar gurguuranay yani weli maanu istaagin socod maanu bilaabin marka macnaheedu marka barbar dhigtid wadamada hadda oo nidaamka noocan horan u bilaabay qarniyey soo mareen inay wada hagaajiyaan wax walba marka ayda nafteeda waxa u baahan tahay dulqaad inaan maartay markiiba aan la labuudin seefta oo arrimtan inay muddo qaadanayso inay xidido yeelato inay dadku fahmaan in nin dad fiican oo madax la doorto in waxaas dhan muddo qaadata marka waxaan dhihi lahaa in tanan ka waday dastuurka hal bedelada waxaan ka waday waxyaalaha qaar qood ba hadda markii dib loo fiiriyo waxaad moodaa in la yara saxo ba دبعا دا وضيال وحاد دواني سين الحظ الارتين واني وعبدي احمد عبد الله يقدر يركدب ايان صلاة بنينا
واتهي سو دواد داودا مركا ان او غودبنو اريما كلي ان سين بغوليد واتهي غودوميها ان وحلو يقانو FCDC Frontier Counties Development Council اما غوديغا كا اريميو ان اسمامولدا سودينتا كويالو horta maxaa markii hore loo abaabulay ee gudigan een waa FCDC wuxuu ee taagantahay Frontier Counties Development Council waa 12 county oo isu tagay oo dalayad hal dalayad wada sameystay ee wadankan hadda waxa ka jira anaga ugu horeeyney oo wadankan ciis kale indhaha u furnay ee wax la yiraahdo regional economic blocks waa isu taga countyada raba inay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ka wada shaqeeyaan. Dastuurkeena moogta wuxuu sameeyay 47 county. Laakiin nidaam muu sameynin oo maxaa la yiraahdaa countyada haday rabaan inay wada shaqeeyaan si isugu imaan lahaayeen oo wax isula qabsan lahaayeen. Marka waxaan aragnay marka inaan anagi bilowno haddaad fiirisid county qaarkood waxaa jira oo xariir badan u dhexeeya. Tusaale ahaan countyada ay wabiyada dhexmaraan hadda countyadeena wabiga hadda River Tana loo yaqaan wabiga Tana wuxuu dhexmaraa afar county oo dalayadeena ka hoos timan wuxuu dhexmaraa Isiolo wuxuu dhexmaraa Garissa Tana River iyo Lamu afarta county marka wabigan dhexmaraa si ay uga wada faa'iideysan karaan ayaguna dhinacan maaratay lagu xadgudbin noloshooda wabigan kale oo la yiraahdo Waso wuxuu soo maraa Isiolo wuxuu sii galaa marka Wajeer ee labada countyba maaratay uu dhaxayaa ee dhinaca xoolaha iyo xoolo dhaqatada inta badan xuduud ma kala laha xoolaha Mandera ka soo baxa ba markay u baahdaan inay daaq ama maaratay biyo u baahdaan Isiolo noogu imaada markaad fiirisid dadka waliba anaga dhinaceena soo yimid oo gacanta soo keenay taariikh waxay leeyihiin oo haddana midaynaysa waayo waxaa loo yaqaanay Northern Frontier District waagi hore marka waa dadkii aan hadda dayto aan ka hadlayo muddo konton sano gacan bidixin lagu hayay marka arrimaha nabadgelyadana dhibaato weyn bay nagu haysaa waa taqaanaa ilaa iyo waagi horta aasaaska bilowga oo wixii fikradda soo hindisay waxay ahayd berigii inman soo galeen maxaa la yiraahdaa argagixisa jaamacadda ku taalay Garissa oo 400 qof ay ku dileen iyo kuwii ka dambeeyay oo dee Mandera iyo meelahaas ayagana dad lagu laayay tiiba markaa madaxdii intay isu timid waxay yiraahdeen mayo san kuma socon karno seen maarata wax isula qabanaay oo dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida nabadgelyada inaan ka shaqeyno tiiba markaa waxay keentay in la isu yimaado oo labada hadlo marka nabadgelyada keligeed ma socon karto waa in dhaqaalaha iyo horumarkana lagu xijeeyo haddii horumar aysan jirin ama dhaqaalaha uusan fiicnaan dadku weligoodba nabadgelyadoodana way xumaanay marka taasa waxay keentay inaan isu nimaano wada shaqeyn oo ka wada hadalno si guud waxyaalaha dhibaya ama dhaqaal ahaan ama horumar ahaan dib noogu celinaya saan oo wada shaqeyn lahayn ugu bixleen marka taasa keentay inaan dalayadan sameyno hadda waxaad ka dhawaajisay maaragtay 10 inay yihiin haddartan countyada oo markii hore lagu bilaabay kuwa NFD ku yaalo maxaa sababay in maaragtay countyada sida Turkana, West Pokot inay gadaal dambe ku soo biiraan waxaan aragnay horta codsiga ayaga soo jeediyeen markay arkeen inaanu day dalayadeena ama FCDC ay shaqo fiican ahayso oo wada shaqeynteenu ay wanaagsan tahay ayay waxay sameeyeen ayaga codsi soo gudbiyeen waxay dhahan dhimay wax geed nooga tagteen annagana xool dhaqataan islaana dad waxa way isag degan oo dhibaatada idinkeeda haysta ba annagana haysta marka arinta kale waan ka fikirnay waxay tahay markaad fiirisid toddobadii kale hore waxay wada ahayn dad wada muslimiina oo si markaa u fiirisid asalkoodi iyo maxaa la yiraahdaa midabkooda isu eegiya marka annagana siyaasad ahaan nooma fiicnayn runtii waxaa fiicnayd marka inaan tusin ama aysan ka muuqan dad raba inay gaar isu dhigaan ummadahan kalena inaan soo dhaweyno oo iyagana ay wixii faa'iido ay nala qabaan marka runtii faa'iido weyn oo kala kulanay kusoo biirkoodii wax
waxyaalo badan oo faa'iido leh oo macna noo keenay aan arkin. Inta badan waxaad moodaa maaragtay xuduudka u dhexeeyo countiga aad ka soo jeedid Isiolo iyo Garissa, rabshada maaragtay qabiil ayaa ka dhaca oo daaq baa la isku qabsadaa. Maalindeedna waxaad moodaa inkastuu fikraddiisa uu ka hadlay gobanaga Tana River Dado Godana waa tiwiiri Soomaalida ka baxaan, marka arrimaha noocan haddaad tahay gudoomiyaha maaragtay dalladaasi sideed uga arrimisaa? Horta arrimaha xuduudda waxay ka mid tahay waxyaalaha nasun mid oo kale, yacni dhibaatooyinka nasukan keenay ayay ka mid tahay, waayo Isiolo iyo Garissa kelimaha meelo badan bay arrimahan ka jiraan, laba siyaabood bay u jiraan. Countiyada isu dhowna way ka jiraan oo yacni deris kaslaa marma qaarkood xuduudka xaguu maraa iyo dadka si u kala degaan iyo dhibka meeshaas marmar ka imaada. Weliba waxaa keena waqtiga jiilaalka oo saan camal markuu roobku u yaryahay bay dadku iska qabsadaan, waayo waxay ku dagaalamayaan daaqa yar ama biyaha yar oo ay marka u jeedaan. Laakiin qaybta labaad iyadana oo dhib badan waa xabi countiga dhexdiisa ayay dadku haddana waxay isu qabsadaan qoys qoys. Marka waa dhibaato kulli waddanka dhan ka jirta, khusuusan dhinaceenada aad moodid inay kusii badan tahay. Waa waxyaalaha hadda annaga aan ku jirno inaanu xalino. Tusaale ahaan, waxaanu diyaarinay sharci oo la yiraahdo Rangeland Management Bill, waxayna horyaalaan hadda guryaha county assembly-yada qaarkood kulli maan wada gaarsin, laakiin qaar ba hadda arrintaas ka doodaya oo raba inay mar dhow mariyaan, ay baas mariyaan. Macnaheedu sharcigaas wuxuu tusayaa nidaamka aan ula wada shaqeyn lahayn countiyada ka wada shaqeyn lahayn inay ka hortagaan rabshada ka timaada arrimaha xool dhaqatada iyo reer guuraaga. Dhibkan arkaysu dhan reer guuraaga leh gobanaga Tana River markuu saas u hadlayo, waxaa malaha ka keenaya dadkan maaragtay oo yaacay oo runtii kulliba madaxdu way fiicnaan lahayd inay hadalkoodii ay ilaaliyaan, waayo meel ka bax ama dhulka nooga bax waxa fiican maa, laakiin wayba kasoo fakatee inuu kasii wanaajiyo oo maaragtay uu dhaho seen wada wadaagnaa dhulka ayaa kasii fiican. Marka Isiolo wayna haysataa maalin walba, laakiin ma arkaysid gobanaga Isiolo intuu soo istaago dhahay Soomaaliya naga baxdo, ama gobanaga Garissa intuu soo istaago dhahay qoladaana naga baxdo, ma arkaysid inta badana. Taas waa arrin naga fakata aan umalinaya oo kulliba la saxi doono aan dib loogu noqonayn saan umalinaya. Simba Guleed, kolley horta waxaad ka faalootaa ama maaragtay aqoonyahan Soomaaliyeed ayaa tahay, madax Soomaaliyeed ayaa tahay, maalin dhaweed ayaa maxkamadda sare go'aan aada lagu gacan sayray ayaa kasoo baxay oo ku aadan xijaabka in la mamnuucay. Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa aada u dhaleeceeyay go'aanka kasoo baxay maxkamadda sare. Bal fikradaada naga sii arrintani. Go'aanka kasoo baxay maxkamadda oo Supreme Courtka, waayo waddankan maxkamadaha way kala duwan yihiin, dadku inay fahmaan waa muhiim. Supreme Courtka ayaa ugu sarreeya, waa maxkamadda oo go'aankeeda badanaa aan laga daba tegi karin. Waxaa ka hoos yimaada Appeal Courtka, waa maxkamadda racfaaniga. Iyadana waxaa ka hoos timaada High Courtka. Marka Soomaaliga badanaa dadku ay ku wareeraan waayo maxkamadda sare waxay u yaqaanaan Supreme Court, annaguna waddankan maxkamadda sare High Courtkan u naqaan. Marka waxaan dhihi karnaa maxkamadda ugu sii sarreysa. Maxkamadda ugu sii sarreysa ayaan dhihi karnaa. Marka maxkamaddan ugu sarreysa oo inta badan aana ka turjunta arrimaha dastuuriga dastuurka go'aanka ay gaartay, runtii dadku may fahmin, yacni waxaan rabaa dadkeena inaan ka dhaadhiciyo. Maxkamadda maysan dhihin caruurta xijaabka aysan xiranin, taas horta walaalidiinta iyo dadka muslimiinta inay arrintaa fahmaan waa muhiim, waayo qaladka waxaa sameeyey wargeyska. Go'aanka markii maxkamaddu ay gaartay ee 4 garsoor isku raaceen, hal garsoorna uu maaragtay ka hor yimid Justice Ojwang uu yiri kuma raacsani isagana sababihiisa uu bixiyey, kuwan kalena sababahooda ay bixiyeen, go'aanku wuxuu noqday in dib loogu noqdo keeska haddii loo baahdo
oo hoos laga soo bilaabo maxkamadda sare hoose in laga soo bilaabo een muslimiinta hadii aysan ku faraxsanayn go'aankaneeto waxa ayagu go'aanka gaareen ma aheen in xijaabka la xiran karo iyo in aan la xiran karin waxa go'aanka ka gaareen waxay tahay nidaamka keesku ayagu soo gaaray bay daliil ka qabeen dad qaar kooda marka waxay leeyeen oo justice oo juan kan diiday go'aankoodi oo kamid yahay waxay yiraahdeen maxkamadda sare oo yaani supreme court ka nuxurkii hadalka way ka tilaabsatay oo waxay u beertay technicalities wax ladhaho yacni nidaam iyo waxsay ku yimaadeen laakiin isagana marka wuxuu yiri waxaa ka fiicnaan lahayd inay dadkuna ka filayeen inay sameeyaan nuxurka inay ka hadlaan oo arrinta xijaabka xijaabku ma saxa mise sax ma ayaga taasi ka fogaadeen mayna taaban laakiin dadku waxay leeyihin marka maadaama arrinta iyaga soo gaartay maxkamadda waddanka ugu sareysana tahay afka waxay ka dhawaajinayaan iyo go'aankay gaarayaan saameyn weyn bay leedahay marka waxay go'aanka inaysan ku degdegin oo maadaama aysan lahayn xijaabku waa wax xun oo gabdhaha aysan xiranin waxay ahayd in arrintan iska soo afjaraan ee dhan gabdhaha waxooda loo fasaxo taasaa u fiicnaan lahayd laakiin hase yeeshee hadda qudheeda arrinta saas uma xuma oo sababta tahay waxay fursad u siiyeen dadka muslimiinta ama qofkii walba oo raba inuu maxkamadda hoose oo sare inuu dib ugu noqon karo oo arrinta keeska dib loo soo waxaa kaloo laakiin haddana oo nasiib ah iskuulka arrintan ay ka bilaabatay oo siyoolo ku yaalay horta marka hore arrintan horta anay iga bilaabatay inaan dadka ay ogaadaan oo fiicanta kun 2015 ayaa waxaan aaday iskuul la yiraahdo St Paul Secondary School oo gabdhaha iyo wiilasha bay ka dhigtaan oo siyoolo magaalada siyoolo ku yaala waxaa la igu casimay inaan noqdo marti sharaf oo chief guest ahaan maalin ay hadiyad ilmaha la siinayo prize giving day ahayd markii waxaan arkay gabdhihii oo wada qaawan madaxooda ay maaratay maran yihiin marka qolo waalidiinta ka mid ah waxaan weydiiyey waxay dhahan niyahu dhibka arnaysta iskuulka marka asalkii qolo kaniisada ayaa asaastay sharciga marka iskuulka xeerka u yaala ayaa wuxuu yahay gabdha inaysan xiranin xijaab markaan khudbeynayba marka waxaan weydiiyey maamulka iskuulka inay ka fiirsadaan ilmahan muslimiintana ay u yeelaan xijaabka markaasa waxaa dhacday subaxii dambe gabdhihi wada xijaaban baa iskuulka iska yimid markii la weydiiyeen waxay yidhahdeen dee ninkii deputy governor noo ahaa baa amray wuxuu yidhi xijaabka la xir markiibaa iskuulka laga xirtay qalalaasaa dhacday adigu iskuulka muduu xirnaa markiibaa dowladda dhexaa soo gashay wasaaradda arrimaha tacliinta ayaa arrintii soo faragelisay iskuulkiiba marka waxay ku amartay inay gabdhaha u oqoladaan xidha arrintaasi yeela nin markaa iskuulka mas-uulka ahaabaa diiday meeshii baa laga saaray iskuul kale loo bedelay markaasi kaniisadii waagii hore iskuulka aaskiisa lugta ku lahayd baa maxkamadda u oroday arrintan ka hortagtay markaasaa laga ogolaaday in gabdhihii haddana xijaabka laga dhigo waalidiintii iyo wasaaraddii cusbata baa waxay aadeen maxkamadda carfaaniga meeshiiba haddana arrintii dib loo bedelay gabdhihii waxaa layidhi xijaabkooda xirtaan kaniisaddii may fadhiisanina maxkamadda ugu sarreysa waddanka ayay aadeen tanaa markaa go-aanka keentay wanaag iskuulkii arrintan ay ka bilaabatay kumuusan dhaqaaqin go-aanka maxkamadda ugu sarreysa kumuu dhaqaaqin gabdhaha weli way xijaaban yihiin oo way dhigtaan macnaheedu arrintan way fiicneed in dooda mar la bilaabo marna lasoo afjaro waayo meelo badan bay dhibkan ka dhacay ilmo badan oo maaragtay muslimiina saas loo dhibay in marka hadda intaan gacmaha isqabsano madaxda iyo ummadda oo dib loogu noqdo waayo arrinta xijaabka arrin laga doodo maaha arrin maanta la dhihi karo gabdhaha ma xirtaan ha xirtaan mise aysan xiranin ma aha gabdhaha muslimiinta waa waajib inay isasturaan waa maxaa la yidhaahdaa amar uu ilaahay uu nasiiye way kama leexan karno marka muslimiinta gabdhahooda xijaabkooda ha xirtaan iskuulkooda ha aadan weliba loo bato iskuullada muslimiinta marma qaarkood annagaaba raadsanna mogta iskuullada aan muslimiinta ahayn laakiin habase yeeshee haddii aad dhiganaysid in laisku taxluujiyo inay ilmaha iskuulkooda inay wataan xijaabkooda inay qaataan marka arrinta runtii ma xuma maanta un waxaan arkaya iyadana meel ku taalo nandi baan arkaya iskool gabar muslimna loo diiday laakiin kama yeelino kuma guuleysanayo marka de arrintu ma kama yeelino keliya unbay
taagnaan doonta mise waa in maaragtay talaabo sharciyan in la qaado haddaba ugu dheeda waxaan ku talijirnaa in lasu keeno dad loo yareena arintan marka lasi dabagalo lagama fadhiisan hawshiedoo ku jirna marka harakaadka aan bilownay simba guuleed koley waxa weeyaan waqtigana uu maaragtay aad nooma saamaxayo laakiin waxaan rabay waxoogaa maaragtay inaad fikraddaada iga siisid arrimaha siyaasadeed oo dalka hadda ka jiro hadalladan maaragtay marna qof wuxuu ka hadlayaa 2022 marna waxaa leeyahay may marna waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa afti in la qaado mar waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in maaragtay parliamentary system ama maaragtay ra-iis wasaare in bal guud ahaan fikraddaada naga sii arinta siyaasadeed oo haddirtan dalka ka taagan waddankii horta hadda uu degan yahay waxyaalaha ilaahay ku mahadino waddankii markaad barbar dheertid sanadkan aan ku jirno iyo doorashadii marka laga soo baxay firaaqo weyn baa u dhexeysa marka taas ilaahay baa mahad iskale runtii madaxdeennana ku mahadsan yihiin inay heshiiyaan oo ay dhulkii ay dejiyaan oo xamaasadda iyo siyaasadda faraha badan inay naga yara dhimeen waa horta waxa ilaahay mahad iska leeyahay wey kulli waxaan aragnaa isbaaxaysi iyo wax weegeg oo soo socda runtii xaqiiqadna ma hayno mar waxaan maqalnaa mucaaradkii dowladda inay isku beereen oo ay rabaan inay wada shaqeeyaan marna waxaan maqalnaa dowladdii jubiliise u socotay inay kala jabeyso wax la hubo hadda maaha kulli waa unxan waxa yacnii iridaha gadaashood looga wada hadla anagu ma garan karno laakiin waxaan dhihi lahaa annaga arrintan see noo saameynaysaa annaga soomaali haddaanna waxaa fiican inaan marku horeyso aan midnimo midnimadeenna aan muujino waayo kala qeybsigeenna badana dhib noo keena haddii soomaalidu ay yihiin dad ishaysta siyaasaddan weji walba ila soo baxdo faa'iidoon baan leenahay laakiin annagii haddaan nahay dad kala qeybsan oo aan lahayn hal qof oo madaxa waayo soomaalidii ilaahay wuxuu ku diray inay samaystaan hal qof oo madaxa ay ka dambeeyaan annaga hadda ninka noogu xoog badnaa oo maanta dowladda noogu jira waa aadan bare ducale oo xildhibaanka laga soo doortay gaarisa waxay ahayd ninkaas inaan xoojino yacni dhinac walba wuxuu yahayba ama adigu siyaasad ahaan kaga hor istaag ama weligaa waxaa rabta ka qab laakiin haddii tusaale ahaan la yidhahdo ninkaan madax noo ah oo annaga aan maaragtay daba istaagno waxaan noqon lahayn dad xoog leh ama haddii la yidhahdo war kan ma rabnay bal qof kale hala keeno laakiin soomaalida oo dhan ay hal cod ay ku hadlaan arrintaasaan maaragtay dhihi lahaa halaga shaqeeyo soomaalidu meel walbay joogto ay dhegeystaan ka shaqeeyaan midnimada hal qof oo madax aan yeelano hal qof oo noo turjuma hadda tusaale ahaan maanta nin walba oo siyaasi ah hadduu dhaho cid dhulkaas jilwadan aadaya waxaa leeyahay war annaga noo imaan nin odaya waxaa jirta oo noo hadlo ninkaas soo mar riddaas haddaad soo marin weliga wax kama dhidhamaysa annaga maxaa naga dhigay dad maaragtay oo daaqad walba maaragtay looga soo geli karo oo wax laga qaadan karo marka siyaasadda waddanka isbeddel badan baa muuqda codka maaragtay ifka hadda la qaadayo oo inuu soo socdaa umalaysaa inaan isu diyaarino waxaa soo socdaa tirakoobkan ayaan rabay inaad maaragtay hadallo badan ayaa jiraa oo ku aadan maaragtay tirakoobka iyo saameyntu ku yeelan doono sida khayraadka dowlad ee maaragtay ismaamulada la gaarsiin doono bal saameynta ay yeelan doonto iyo soomaali weyn oo hadda ku daawanayo maxaad ugu baaqi lahayd tirakoobkan soo socdo horta dadka waxaan ugu baaqi lahaa inay isu soo bixiyaan waddankan maanta khayraadka waxaa lagu qeybsadaa ama lacagta dowladda ama raasimaalka tirada dadka waa sida nidaamka hadda hay-adda la yidhaahdo CRA Commission of Revenue Allocation markaad fiirisid siday wax u kala qeybiso oo khayraadka u qeybiso boqolkiiba kan cusub ee hadda weliba ay soo qaadinayaan dhuito proposalka dhowaa boqolkiiba 49 khayraadka waddankan waxaa lagu kala qeybin doonaa tirakoobka tirakoobka marka annagii haddaan ka maqannahay oo soomaalida waxaa waay dad reer guuraa way waa dad iska soo socda waa inaysan arrintan fahmina dhici karta laakiin waxaan dhihi lahaa
arintan aad uga inaan uga digo arintan in si fiican u fahmaan maalinta tirakoobka la sameeyna waa bisha 8-aad taariikh 24 habeenkeeda 6 saac habeenimo ilaa taariikh 25 6-da 12-ka oo habeenimo marka waa maalin dhan 24 saacadood marka arin kara jirtay oo hal maalin kaliya miyaa lagu hal maalin kaliya lagu sida waligeed waxa aan jirtay sagaalka jeer oo wadanka laga sameeyay ha oo ilaa 9 sano hadda arintan la sameeyay saas un baa liyeer jiray hal marna laga bedelin taariikhdan laga bedelin sala taariikhdan un baa la sameeyay anaga marka dib kale noo neesta taariikhda oo tirakoobka wuxuu ku soo beegmaa waqtiga jilaalka ajeeb waqtigaas ay tahay dadka reer miiga dhulalka kale ee galaadna Soomaaliya garan qaar qaar Itoobiya iyo iska aadan meelo kale waxay u doontaan dad laakiin waxaan dhilaahay waa hal maalin kaliya ma iyo dadka noo soo celiya soo celiya hadda kuwa dariska jooga oo xaggaas ay tahay aaday daaq iyo maaratay iyo biyo ha ku soo noqdeen ama garaacsi u aaday ama si walba u aaday ha soo noqdaan maalintaas kaliya noo soo noqdaan hal tirakoobo kuwa magaalada noo jooga Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn gobolada ay ku noqdaan waayo tirakoobkii dhaweeyto oo 2009 dadkii ka baxsanaa gobolka Waqooyi Bari lama xisaabin dawladdu waxay sheegtay 700,000 kaliya inay Soomaalidu ka baxsan nood istana yihiin waana arin aad isku ogtahay inay san saxeen in marka nala ayubayo oo nala diidan yahay waska jidda marka waxaan dheelaa dadkeena soo baxa maalintaas hala xisaabo dadka reer miyiga meelaha goobta wax lagu xisaabayo ha aadan kuwa meelahan joogo ilmahoodii ay ka xayaan waayo maanta hadii lagu xisaabo Nairobi gobolkaadu waxba ma haysto weligaa waxba inta ku noqotaa dhin gabadh waxba nooma qaban dalacadaada magac shita marka taas sabab u ah in qaar ka mid ah gobolka Maritime Mount Kenya ay yiraahdaan wixii Nairobi joogo gobolkii ha ku soo ha ku noqdaan dhulkii ha imaadaan ha waayo qof Soomaali ah oo inta jooga oo tirakoobka Nairobi soo joogay ku soo gaartay asaga marka dhulkiisa waxba ma tarin marka gaariga ha goosto cid u goynaysa male qof baa shalay weydiinaya wuxuu la siyaasiinta waqtigii doorashada dadku way ka xayaanay arintan hadda nin la dooranayo ma jirto laakiin aan ka dhexgalo waxoogaa marka qofkan bilmathala Nairobi ayuu degan yahay oo gurigiisa iyo hantidiisa halkan ay taalo tirakoobka markuu aadayo waa in uu household ama waa in uu guri uu ka soo jeedo marka sidee haye tirakoobka ma lagu dhahayo gurigan maxaa 20 qof uu joogtaan ma la dhahayo aad iyo aad wali waxa aadaan ani waxaan dhila meesha idin kugu dhaw anaga waxaan loo qaatay taday kugu fogaato meel fog ina aadid degmadaada tusaale ahaan haday ta meesha wadanka ugu shisheysa meesha ugu shisheysa aadin meesha ugu dhow oo gobolkii uu ka dhow yahay iska aad haddii dad Mandera gaari wada gaaris iska aad waayo taas dan noogu jirta haddii aad aadi kartina kaba si fiican haddii aad siyooladan aadi kartid kaba fiican macnaheedu dhaqaaqow meeshan tirakoobku idinkugu soo gaarin sababtoo ah tirada meesha lagugu xisaabay ama adoo Narok joogtid ama adigoo Migori joogtid maxay ku tartay xaggaas unbaad u badisoon marka hadhowna wadankan mogtay warqadaha su-aalaha ay ku qoran yihiin waxyaalaha la isweydiina waxaa ka mid ah horta qoyska imisu ka kooban yahay qoyska ayaa madax u ah hooyada miya mise aaba maxay dhaqaale haystaan ma xoolo haystaan imisa yihiin imisa caruura joogta jinsiyad ahaan imisa kala tihiin ma rag ma dumarka imisa yihiin su-aasha kale loo weydiinaa xataa marka qabiilka yaa tihiin markaas qabiilka yaa tahay carabna qabiilka labaad wadanka inuu noqdo si kooban hal daqiiqa Simba Guled maalindheed madaxweynaha markuu ku dhawaaqay in diiwaangelin cusub lagu sameeyo dadweynaha dalkani ku nool oo biometric loo yaqaano oo macluumaad ama xog badan aruurin doono dhawaaqaas saameyntu ku yeelan doono Soomaalida dalkan ku nool muxuu yahay saameyn weyn oo ku yeelana ma jirto oo waxaan la qabnaa dad kale intii qaban inay faa'iidana ugu jirtaa wadhici karta si fiican ana dhinaca waxaan ka arkayba faa'iidada waayo mar badan waxaan lagu dhibay ID-ga interview gala ilmihii dhashay maanta interview baa laga qaaday laakiin marka oo biometricana laga qaado waxaan u filaynaa saan filayo hadii biometrica maantana laga qaadanaya adiga Axmed oo na la yiraahdo qoyskan waa qoyskii reer Axmed ama qoyskan waa qoyskii Simba oo ilmihiisa waa intan inaan mar dambe dib loogu noqono la dhahin ilmaan xagee ka yimaadeen taas anaga danaa noogu jirta mid aad ka hadlaysid waxa way laga yaabaa dad badan oo dadkeena oo wadankii hooyo nooga yimid oo inta jooga waxa dhici karta inay meel dhaxay arintan ay kas ku saameyso anigu waxaan dhilaa fursadana ka faa'iidaystaa naftooda waayo si cusuba waxaan
loo diiwaan gelinayo hadla hala qor kulli qofal boo Soomaaliya wadankan joog tirada lagu daro wadankan kamid ha noqdaan maasha aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa maxamed simba guled siyaasi aqoonyahan iyo qoraa waanigoo abdi axmed abdullahi oo idin leh si daawada rtn